fogeeyay hargaan dimada wuxuu ku soo qaadaysna waa kan daadir amin cali daada gacaal asraf gooy waa markaan oo la turo kubadda elmaan ayaa gool dhaliisa kulankuna waa hal gool iyo eber kubad qurux badan oo xidigo isku dhiib cabdirasaaq waa ka markan cabdirasaaq cabdirasaaq ah oo uu soo turo kubadda markaan daadir amin cali daada daadeera oo uu turo kubadda maxsuelo labadii daqiiqa dhamaad ku dhow ciyaaraan mijo ayaa lasii bixinaya oo banaanka la keenaya waana markiisi saddexaad la bixinaya xidiga taageeryaasha labada naadir runtii galabteed baa garoonka loo soo cabiray qaybta ka taagaha ee garoonka mar oo dhasina lagu kala aadaya markii laga hadlo goolasha hal gool iyo hal gool la elmar ayaa la horumartay cabdi fitax rune ayaa shabaqada baraadi soo taabtay balse sheekada maaysan noqonin goolkay si hayaan isla qaybtii hore dhammaadkeedii ayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo nuur ee lambarka tobanaad u qaata wiilasha baraadir